بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxay noo marayay casharkeenii ahaa barashada baabuurta iyo su'aalihii ahaa maaragtay maskaxiyahan su'aalihii loo baranayay imtixaanka marka su'aasha 14aad bay noo maraysay halkaas aynu kasii taabo qaadi doonaa insha Allah casharkeena afraad waxaynu maxay ahaday su'aashan leedahay jawaab waxay su'aashan leedahay marka ugu horeysa ka bilaabaynaa masaafo intee leeg ayuu gaari ku socon karaa muddo 3 ilbiriqsi ah marka uu xawligiisu yahay 110 waxaa la naga rabaa marka inaan sheegno inta mitir uu socon karo 3 ilbiriqsi gaadhigu jarayo 110 oo ku soconaya saacadiiba marka jawaabta koowaad waxay leedahay 90 mitir jawaabta labaad waxay leedahay 60 mitir jawaabta saddexaad waxay leedahay 130 mitir jawaabta afraadna waxay leedahay 150 mitir haddaba intee leeg ayuu 3 ilbiriqsi gaadhigaas ku jari karaa intee mitir buu jari karaa aniga aragti ahaantayda haddaan u gudbo wuxuu jari karaa su'aashu 90 ilbiriqsi sababtoo ay tahay halkii ilbiriqsiba wuxuu jarayaa 10 waxa la 30 buu jarayaa marka waa laba lagu dhufto 3 waxay noqonaysaa 90 saas inta ugu badan loo xisaabiyaa marka halkii ilbiriqsi 110 markuu soconaya gaadhigu wuxuu jari karaa 30 mitir marka gongar 3 ama 3 marka lagu dhufto wuxuu noqonayaa 90 mitir formuladaas raacaysa insha Allah su'aalahaasna hadday ka hor yimaadaan iyagoo bedelano ilbiriqsiyadu ay bedelayaan ka hor iman karaan oo laga dhigo 110 oo ku soconayo maxay ahaday marka hadii lagu yiraahdo 5 ilbiriqsi hadii lagu 2 ilbiriqsi waa inaad maaragtay sidaa xisaabsan hadii la ka dhigo marka su'aashaas waxay noqonaysaa 90 su'aasha kaas ku dhufanayaa saas sax inoo saaray jawaabtuna waa sax waa taa 90ka haddaynu ku xigto gudubno insha Allah su'aasha ku xigtaynu gudbaynaa su'aasha ku xigta wuxuu leeyahay siyaabaha kala duwan ee gaariga loo wadaa waxay ka dhigan tahay in ay dabeecad u samayso siyaabo kala duwan siyaabo kala duwan isla markaana sida gaariga loo wadaa waxay saameyn ku leedahay darawalka iyo hadba dadka gaariga saaran haddaba waxyaabaha halkan ku sugan kuweeba si xun u saameeya dabeecadda waxyaabaha ku qoran saxda waynu qaadan doonaa insha Allah su'aalahaasna markaan imtixaanka mariyo insha Allah waxaan su'aashaas iga soo baxday I think saasaan jeclaa wala su'aalaha waa aragtay maskaxiyan qofka lagu eego haddii darawalka iyo rakaabku waa jawaabta koowaad haddii darawalka iyo rakaabkuba ay dhalinyaro dumar ah yihiin haddii darawalku yahay nin da'diisu u dhaxayso dhexdhexaad rakaabkuna yahay dumar haddii darawalku yahay gabadh da'deedu dhexdhexaad tahay rakaabkuna yahay rag haddii rakaabka iyo darawalkuba ay yihiin rag dhalinyaro ah siyaabaha u saameyso oo kala dabeecadda ama waxyaabahaas ay markaa u saameyso su'aasha muhiimadeedu markaan idin guud maro siyaabaha kala duwan ay gaariga loo wada ama maaragtay qaabka marka ay dadku systemka isla wada systemaadka waxa su'aasha looga jeedaa biyo dhigeeda ama hadaan ka soo dago waxa laga yaabaa hadaan akhriyo markayna fahmin laakiin anigu waa si yar oo fudud ii fahansiiyay waxa laga wadaa haddii ay israacaan dumar oo kala ama dhalinyaro kala kuwa qoyar socda kuwa maaragtay aan maaragtay maxay ahayd kala haddii maaragtay israacaan oo kala dhalinyaro raga waxa laga yaabaa halkaas istus imaado ana maaragtay gaariga si maaragtay dhalinyaradu oo maaragtay aniga ka darwarsan iyo waxyaabahaas ay maaragtay ay isku maaragtay maxay ahayd ay maaragtay istusnimo bilaabaan marka halka waxa ka iman cawaaqib xumo xun iyo si gaariga si xun loo kaxeeyo iyo waxyaabahaas ka iman kara marka afarta jawaabood saxda oo maaragtay aad leedahay qof kuwaas ugu xun ama si xun u saameysa ayaad ka dooranaysaa marka aniga aragtidaanteeda waxay leedahay taa dumarka ma aha maxay rakaabka iyo darawalku dumarka yihiin taa maaragtay rag iyo maaragtay ninka gaariga wada iyo dumarka ay yihiin maha maxay taa maaragtay maxay ahayd haddii darawalku yahay gabadh da'deedu dhaxayso taana maaha
waxay noqonaysaa haddii rakaabka iyo darawalkuba ay yihiin rag dhalinyaro ah. darawalkuna uu nin yahay, rakaabkuna niman yihiin, ana dhalinyaro yihiin. waana ta ugu xum ee wadamadan ugu saameynta badan leh. dadka ugu dhinta ugu dhimashada badan leh ay ugu badan yihiin maxaa sida xum u kaxeeya xilliyada maaragtay fasaxyada iyo xilliyada hidiyada. marka su-aashu waxay noqonaysaa taa waan saas sax ku tahay insha Allah. waynu kasii soconaa su-aasha ku xigta. su-aasha 16aad ee cashirkeena afraad ayaynu maraynaa. ma dhaafi kartaa ambalaas degdegaysa traffic lightka asaanka bixiya. traffic lightkaas haddii ambalaastu ay maaragtay degdeg tahay ama lightku shidan yihiin blue lightku, ma dhaafi kartaa wadada? ha haddii ku daba taagan tahay qasab way dhaafi kartaa, adiguna waa inaad waxaad ku banaysa. haddaad aragto ambulance soconaysa oo qayliyeysa oo lightka shidaysa, waa inaad qasab waxay ka tahay inaad raadiso meel aad kaga leexato ama aad wadada ugu banayso aad haad u siiso. taasaa qasaba. haddii kale waxaad kala kulmi doontaa caqawaximo sharciyan ayaad wadankaa kala kulmi doontaa. waxayna sameeyaan inta ugu badan ambulance waxay leeyihiin recorded ama waxyaabaha duuba oo maaragtay muraayada hore ku dhigsan gaariga numberkiisa iyo waxyaabihiisa dhan sheegaysa. marka waxaa laga yaabaa inay dhib ku keento inuu qofku serious yahay, in maaragtay waxyaabahaas oo dhan haddii maaragtay halkaas wax ka yimaadaan in adiga lagu qabsado, marka ganax kugu dhaco ama liisankaba lagaa qaadi karo. waayo waxyaabaha maaragtay aad ka important si weeye inuu qofku ogaado. okay, su-aashaas waxa weeye markaa waa inuu qofku maaragtay meesha sida ugu wanaagsan ugu macquulsan isagoon straysinaynin inuu raadiyo hore uga yara socdo, dabeedna uu raadiyo meel ka istaago uga leexdo. jawaabtuna waxay noqonaysaa haa, haddii uu traffic lightku uu baxayo uu cas yahay ambulance way dhaafi kartaa. su-aashana saas sax ku tahay. marka su-aasha waxaynu gudbaynaa ku xigta tan oo su-aasha 17aad. waayahay su-aashan aad bay waxaan su-aashan markaa 17aad waxaan moodayna aad yaro adagtay sababtay dad badan baan arkay oo su-aashaas ku soo noqoto oo inay ka dadig wada xitaa si u dhigan tahay macnaheedu waxa u dhigan tahay maaragtay si easy yara. su-aashan marka warta waxay ku leedahay waxaad u leexanaysaa dhanka bidix, waana wado ankle rectia, haadkee baad maraysaa. su-aasha gidaarka kaa soo horeeya ee guriga kaa soo horjeeda waxaa ku qoran xaggan aad u laabanaysaa. dhinaca kale uma laaban kartid, laakiin waxaad u laabanaysaa dhinacan imaka bidig ayaad u laabanaysaa ankle. marka wadada ankle-tiga ama wadada ankle-tiga ee kaa soo horbaxaysa imaka aad laabanayso waana wada haad kaliya, soo socod male. waa laba haad oo maaragtay is dhinac socda oo magaaladaas gudaheeda oo gaari kale xagga ka soo socda ma jiro. marka xaggan kale marka gawaadhi kala wadada maraysa, marka adigu waxa lagu leeyahay wadadeebaad markaa qabsan kartaa. wadada qabsanaysa waxay noqonaysaa inaad wadada bidixda qabsato. bidigtu waa tan kugu xigta aad ku laabanaysa markiiba ay adiga ku dhow, kuma laaban kartid, waa inaad kala qabsato. sababtay tahay gaariga soconaya qoyar soconaya caadiga wuxuu marayaa bidixda, garanaysa bidixdu marayaa, haadka shishana waxa maraya gaariga maaragtay ka yara degdeg badan. marka mar walba wadada maaragtay bidixda gaariga waxaad ka qabsanaysaa maxay ahayd waxaad qabsanaysaa haddaad dhinaca ka soo baxdana haddaad dhinaca midig ka soo baxdo, haddaad dhinaca bidix ka soo baxdo waxaad qabsanaysaa mar walba haadka waxaad qabsanaysaa dhinaca darawalka iyo dhinaca kala qabsanaysaa. sida wadanka oo kale waa inuu dhinaca maaragtay uu qabsado saxda mar walba. haddaan dhinacan ka soo baxana waxaan qabsanayaa maaragtay marka mar walba waxaan qabsanayaa wadada bidixda ayaan qabsanayaa. marka su-aashu waxay noqonaysaa inay tahay wadada bidixda. marka halkan su-aasha waa lagu yara wareeraa, dadka inta ku badan baa ku yara wareeraa. marka su-aashaas waxa weeye wadada bidixda qabsanaya saas sax ku tahay. waxaynu uga gudbaynaa su-aashan oo ah waxaad doonaysaa inaad dhaafto askiiladlaha maxaad samaynaysaa. waa su-aashii 18aad weeye. maxaad samaynaysaa? aan akhriyo haddaba jawaabaha. jawaabta koowaad waxaan leedahay dhaafi maayo ilaa inta aan dhaafayo mas-uulka dhaadhaca. waxay leedahay su-aasha jawaabta labaad markaaba waan iska dhaafi haddii aanan dhaafaynin lineka.
wadada bartankeeda gawaarida kale waan iska dhaafi waxaanan u banayn doonaa masaafo noo dhaxaysa isaga baaskeeladaha iyo aniga saanu maaragtay aanan shil uga dhexmaan. hoonka ayaan qabanayaa waanan ku baraarujinayaa inaan dhaafayo. markiiba maskaxdeedu waxay isweydiinaysaa jawaabta ah waan dhaafayaa. dadka inta ugu badan waan dhaafayaa waxaan u dhaxaysiinayaa masaafo aniga iyo isaga noo dhaxaysa. hoonka ayaan garaacayaa waan u sheegayaa macnihii inaan gaari daba socdaa markaan dhaafayo si iga taxadarnaado. maxay ahayd waxyaabahaasoo dhan waxa weeye aniga say la tahay su-aasha inaan sax ahayn sababto ay tahay mar haddii meesha lagu yidhi aniga waxay leetahay su-aashay noqonayso dhaafi maayo ilaa inta aan dhaafayo mas-uulka waa nasuulka ama dhaadhac tahay meesha ama ay jiro tahay oo kale waxyaabahaas oo kale xitaa laguma dhaafo gawaarida. marka haddii su-aasha lagu yidhi waa inaad mar walba is ilaalishaa. laakiin su-aalo ka habboon baa jiro kaaga qurux badan oo adiga caqligaaga markii soo tuuraya maxay ahayd markaaba waan dhaafi haddii aan laynka cadaafaynin oo kala maxay ahayd waan iska dhaafi waanan banayn masaafo noo dhaxaysa aniga iyo isaga. su-aasha kaga habboon waxay noqonaysaa waa samayn kartaa laakiin su-aasha kaga habboon waxay noqonaysaa sheekh sharciyanka dhaafi maayo ilaa inta aan dhaafayo nasuulka dhaadhaca ah ilaa iyo intaan dhaafayo meel maaragtay nasuulka ama dhaadhaca ama jiirada oo kala waxyaabahaasoo dhan waa very important. marka waxay noqonaysaa su-aal ugu horeysa noqonaysaa aan ku dhufano waana sax. waayahay su-aasha ku xigtaynu gudbaynaa. su-aashan waa iska easy marxaladde waa su-aasha 19aad. marxaladahan teebaa la ogol yahay in lagu dejiyo qof inaad ku dejiso qofde macnihi sawirka koowaad oo ooya sawirka labaad oo piya iyo 3 oo siya waana b bay noqonaysaa sababtay tahay wadada way xidhan tahay halka calaamada isku xidhan oo kala waxay muujinaysaa inaan tan dhexe maaragtay siinta inaan gawaadhidu dhaafi karin oo kala maaragtay halka meelahaas oo kala hadii gawaadhidu dhaafaya waxa ka timaada shil calaamadeed furan tahay gaadhiga waa dhaafi kartaa waxyaabahaas oo kala. marka calaamada dhexe oo kala waxay sheegtaa inaad hadday isku xidhan tahay aad dhaafi karin gaadhigu hadduu qoyar soconayo iyo hadduu si kale u soconayo inaad wadada dhaafi karin laguma ogola inaad gaadhiga dhaafto meesha. marka meeshaasoo kale wada aad way taxadiran tahay oo kale oona ku dajirta qofka way ka dhiganta. marka waa su-aasha b saasay ku sax ku tahay. dhammaan horta waan salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan kusoo gabagabeynaa casharkeena qaybteedii afraad maxay ahaday su-aashii 20aad. next time casharka dambe insha allah wayna kasii socon doonaa halkaas kasii wada doonaa haddii ilaahay ka dhigo. waan idin sheegay insha allah waxaan kusoo dari doonaa casharada anigoo maaragtay live bay samayn doonaa su-aalaha si toosan isu weydiin doonaa laakiin marka asxaabtu insha allah meesha maxay groupska iyo dadkeena watch garaya dadka follow garaya marka insha allah su-aalo badan community kusoo reebaan inay maaragtay xilli u sameeyo ay soo wada geli karaan oo ay maaragtay su-aalaha oo kala maaragtay ay samayn karaan oo kala iyagoo daawanaya inay maaragtay whatsappka igala soo xiriiri karaan si toos ah dabeedna aan maxay ahayd iyaga laftooda weydiin karo qofka maaragtay su-aasha saxda ah iyo su-aasha qaladka su-aashii kale tan si kana 5 qof oo kaliya taas ay uga jawaabaan waxyaabahaas dhan way samayn doonaa haddii ilaahay ka dhigo. marka insha allah waxaad sameynaysaan more shares subscribe and maxay ahayd like insha allah wixii community maaragtay fariinaa noogu reeba insha allah meesha waan salaamaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.